السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. walaalayaal sidaanu la wada socono waxaynu ku guda jirnaa bishii Dhulxijja tobankeedii hore oo sanadkan 1436 hijriyada. walaalayaal tobanka maalmood aynu ku jirno Ilaahay subxaanahu wa ta'ala qiimo gaar ayuu u yeelay. sanadka intiisa kalena Rabbi subxaanahu wa ta'ala wuu ka fadilay waxyaabaha ku tusinaya qiimaha gaarka ah oo Rabbi subxaanahu wa ta'ala tobankan u yeelay waxaa kamid ah inuu Rabbi subxaanahu wa ta'ala kitaabkiisa ku dhaartay tobanka maalmood. Ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay ba'da a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim wal fajr wa layaalin 'ashr waxaan ku dhaartay waa bariga waxaan ku dhaartay sidoo kale habeena tomana. culimadu waxay ku fasireen sida Ibn Abbas radiyallahu anhu ardaa inay tobankaasi habeenay yihiin layaali al-'ashr min Dhulxijja. Ibn Kathir alayhi rahmatullah wuxuu tilmaamay in arrintaasi sax tahay. walaalayaal Ilaahay subxaanahu wa ta'ala sidoo kale uu ku dhaartay wa shaahidin wa mashhuud. Abu Hurayra radiyallahu anhu ardaa sida Imam Tirmidhi oo warinayo waxa uu tilmaamay الشاهد inuu yahay يوم الجمعة والمشهود inuu yahay يوم عرفة. xadiidkaasi xadiid saxiix waaye. walaalayaal fadaaisha tobankan waxaa tilmaamaya waxaa ku jira maalin Ilaahay subxaanahu wa ta'ala qiimo gaar u yeelay waa يوم عرفة oo maalinta xujaatu baytullaahi al-xaraam ay taagan yihiin ala saciid Carafaat. waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa ta'ala hortiisa la taagan yahay oo dadku ay banaanka ay iskugu imanayaan malaayiinta ah ayadoo Rabbi subxaanahu wa ta'ala leh labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika lak labbayk innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. waa maalinta dadka xasuusinaysa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala maalinta loo istaagi doono ee qiyaamaha saciidka iyo banaanka iyo cadceeda la taagan yahay waxay qofka xasuusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala maalinta loo istaagayo. walaalayaal nabiga sallallahu alayhi wasallam waxaa ka sugnaaday sida Imam Qataada radiyallahu anhu ardaahu warinayo xadiidka Imam Muslim uu soo saaray in uu yiri maalinta Carafa yukaffiru sanata al-maadiya was-sanata al-qaabila. wuxuu Ilaahay ku dhaafaa sanadii tagtay iyo sanada soo socota ayuu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku dhaafaa. walaalayaal fadaaisha maalinta Carafa waxaa kamid ah inuu nabigu sallallahu alayhi wasallam tilmaamay inuu yiri ma min yawmin akthar min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafah. ma jirto maalin Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu ka xoreyn badan yahay adoomaha inuu naar ka xoreeyo maalinta Carafa la taagan yahay. sidaa darteed ayuu nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu jiday in maalinta la soomo. qofku Ilaahay subxaanahu wa ta'ala dartii maalin u sooma walaalayaal fadlan caadihin qof waliba markuu arko oo damac kaga jira Ilaahay subxaanahu wa ta'ala raali ahaanshihiisa oo dhaliisi karin baa ku jira. nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu tilmaamay xadiid ma min 'abdin يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خليفة. حديثك بخاري ومسلم بي ورينيان النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu yiri adoonka Ilaahay dartii maalin u sooma Ilaahay subxaanahu wa ta'ala wajigiisa ayuu naarta ka fogeeyaa 70 inta loo socdo. iyadoo 70 laga fogeyn kara naarta. walaalayaal aan yareysan oo aan fududeysanin ayaa aad muhiim ah. waxaan walaalayaal videogan aan maqalkan idinku soo diyaariyay inaan idin xasuusiyo maalinta qiimaha iyo sharafta leh. waa maalinta Arbacada ah ee 23 bishan September 2015 maalinta ay ku beegan tahay. walaalayaal hadaba xasuusi walaalaha kale muslimiinta adiguna ku dadaal maalinta soonkeedu inaanu ku dhaafin.